600 oo qoys oo kamid ah dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanka Goboleed ee gobolka Banaadir ayaa waxa maanta deeq raashina oo isugu jirta Briis, Bur, Sokor iyo Saliid Gaarsiye maamulka gobolka Banaadir iyo gudiga gurmadka baraha qaranka macaawinada la gaarsiiyay dadka barakacyaasha ee ka yimid qaar kamid ah gobolada ay baraha ka jiraan ayaa waxa soo dhiibay dawladda Turkiga taas oo qayb ka ah gurmadka baraha iyadoo goobta deeqda lagu bixinayay ay gobjoog ka hayeen gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasada ee gobolka Banaadir la taliyaha arrimaha diinta ee safaaradda Turkiga iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka la taliyaha safaaradda dawladda Turkiga Ahmed Aktor Ogle ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dawladda Turkiga diyaar u tahay xilli kasta garab istaaga dawladda Soomaaliya iyo shacabkeeda Turkalka Soomaali halkayna qalbi birlikte atmakta bundan emin olabilirsiniz inshallah gelecek yıllarda bu ilişkilerimiz daha da kuvvetlenerek artacak ve ortak bir gelecek inşa etmek istiyoruz. Waxa way dadka kale to meeshan dadka Soomaalida aanu wanu kalsoonaan karaan dad walaal aanahay sanadada soo socda waxa far badan wanaag insha Allah si qabaneena gudoomiyaha ku xigeenka siyaasada iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Saalax Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyay dawladda Turkiga sida ay u garab taagan yihiin ummada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dawladda Turkigu caawinaad ay mar walba la garab taagan tahay dadka masaakiinta iyo horumarinta wadanka intaba waxaan rabaa ummadina u sheego in Soomaaliya ka taagan tahay dhibaatooyin fara badan oo keentay abaaraha iyo roob la'aanta inkastoo labadii maalmood la soo dhaafay ay roobo fiican ka deen agaarka xamar iyo meelo ka mid ah Soomaaliya marka waxaan u mahadcelinaynaa dawladda Turkiga iyo hay'adaha Turkiga ay ka mid tahay hay'adda la yiraahdo TDV oo maanta dadka ka socda ninka socda dawladda Turkiga oo maanta nala joogo aad iyo aad u mahadcelinaynaa Soomaalida meel walba ha joogaan waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaaliyeed maanta ay dhibaatooyin badan ay soo food saartay dhan kale mas'uuliyiin uu hoggaaminayay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa booqday xeebta Goboleed isagoo u kurgalaya sida bulshada ku nool deegaanka Goboleed ay uga faa'iideystaan kalluumeysiga badda Aamina Maxamed Mursal iyo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabanle oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka codsaday maamulka gobolka Banaadir in ay dadka deegaanka ku dhiirigeliyaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka badda waxa ka codsan lahaa caalamka ee gobolka Banaadir ba ummadaas in loo keeno dooman dhalinyarada halkaan furcoola ku soo arnay laakiin waxay u baahan yihiin sidii lagu dhiirigelin lahaa badda waxay ka soo saartaan maanta briska aan keenay wuxuu qiimo ku fadhiyay mala waa laba cisho waay laakiin halkaan waa nolol joogto waay adduunweynuhu waa ka ooman yihiin annaga oo haysana nimcada intaa la egna baahi ayaan uga agdhimanayna marka insha Allah ilaahay fadligiisa waxaan ka rajaynaynaa mas'uuliyiinta gobolka Banaadir oo maanta uu nagala joogo gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee gobolka Banaadir ee walaalkay Saalax in arintan ay noqoto arin loo soo wada jeesto oo gobolka Banaadir iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed oo dhan badda aan haysano sidii looga faa'iideysan lahaa sidii hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed aysan mar dambe baahi ugu dhimteen sidii looga shaqeyn lahaa gudoomiyaha ku xigeenka siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Saalax Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu door ka qaadan doono sidii dadka deegaanka Goboleed dhan walba looga caawin lahaa oo xeeban caadi ah inaad qurux badan markaan weydiinay dadka deegaanka waxaan yiraahdeen wax kaluumeysiga iyo wax dhaqdhaqaaqa oo meesha ka jira ma jiraan oo dadkina gaajay u laadeen marka waxaan rabnay inaan gaarsiino Soomaalida meel walba joogaan iyo dadka wadanka degan gudahiisa iyo xamr ee agaarkiisa in la garto oo dadka lagu wacyigeliyo in wadanka wada barwaaqo yahay oo xeeb aan caadi lahayn in intaas leego laga shaqeysan karo inay dadku gaajooyihiin marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aragno oo ummadana la wadaagno waxa meesha ka jira intaasoo barwaaqo ah intaasoo ilaahay na siiyay inaan maanta gaajaysanahay dadkana baabeen Nur Saciid Taliil warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho